maxkamadda rafaanka ee gobolka maroodijeex ayaa maanta xurriyadoodii dib ugu soo celisay 20 caruur oo hore wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland dacwad ugu soo gudbisay kadib markii ay mudaharaad la hortageen wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada maxkamadda gobolka maroodijeexna ay ku ruday xukun gaar ah iyo muddo 6 bilood ah waxaana caruurtan tayarta inay dib u helaan xurriyadooda qayb weyn ka qaatay xisbiga mucaaradka ee wadani oo dhawaan u qabtay qareen u dooday sidii xurriyadooda dib ugu heli lahaayeen caruurta la xukumay markii maxkamaddu sii deysay caruurta darbajiifta ah kadib waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed sidiiq dhame qareenka u doodaya caruurta la sii daayay mubaarak cabdi ismaaciil iyo luul xasan matan oo ku hadlaysay afka hay'adaha xuquulisaanka ee ka howlgala soomaaliland waxaana yidhaahdeen maanta waxa xurriyadoodii loo celiyey 20-kii caruurta ay darbajiifka ahaa ee 2-dii bishii 2-aad lagu xukumay maxkamadda gobolka maroodijeex iyadoo xisbi ahaan iyo garab dhalinyar ahaan aan u qabannay laba qareen oo dacwada maanta ku guuleystay in xurriyadooda ay helaan iyadoo gudoomiyaha maxkamadda racfaankuna uu xurriyadooda u celiyay 20-ka caruura oo runtii markii horena xukunka ku dhacay waa mid qeyru sharciya wasaaraddii soo eedaysay ee eedaysanaha ka ahayd waxa weeye daba socotay mareega ku furaysana ay ahayd tufool xumo ku ah qaranka wuxuu qaatay gudoomiyaha maxkamadda racfaanku door weyn caruurtaasina waxay heleen xurriyadoodii tallaabada labaad ee uga gudbaynaana waxay tahay baaqaan u dirayno wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maadaama caruurtu ay heleen xurriyadoodii oo yihiin darbijiif aan haysan damaanad nololeed oo aan haysan daryeel waalid oo aan haysan hoy iyo dugsi in wasaaradduna ay qaadato doorkeeda oo 20-ka caruuraba la geeyo dugsiga iyo xarunta hoyga u ah caruurta darbijiifta maanta ka soo baxay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka maroodijeex dr cali suud diiriye markaa xukunkaas xurriyadoodii ugu celiyay caruurtii 20-ka ahayd ee darbijiifka ahayd ee ku dhacay xukunkii cadaalad darrada ahayd 6 bilood ahayd hore ugu xukuntay 2-dii bishii 2-aad ee sanadkan maxkamadda gobolka maroodijeex waxaad xusid mudan guddida xuquulisaanka dawladdu warbixin sanadeedkii ugu dambeeyay soo saartay sanadkii hore waxay ku sheegtay dhibaatooyinka iyo duruufaha ay la nool yihiin caruurta darbijiifta marka tala soo jeedin bay ku sameysay oo dawladdu waxay u soo jeedinaysaa in caruurta la daryeelo oo la ilaaliyo marka waxaan soo jeedin lahaa in la qaato talooyinka ay soo jeediyeen guddida xuquulisaanka qaranka warbixintoodii ugu dambeysay ku soo jeediyeen Human Activistkii Special Child Protection-ka ka shaqeynayay muddadii hawshan socotay waan daba soconay ilaahay baa guuleeyay alxamdulilah garsoore Cali Suudi mahad buu mudan yahay garsooraanka kamida raxfaanka wuxuu qaaday tallaabo geesinimo leh ayaan qabaa dhankiisa waxaa go'aanka maxkamadda raxfaanka ee gobolka maroodijeex xurriyadooda dib ugu soo celisay caruurta darbijiifta ah ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda raxfaanka ee gobolka maroodijeex dr Cali Suudi diiriye waxaanu sheegay maanta halkan maxkamadda raxfaanka waxay ku dhageysatay dacwada ay raxfaan la yeelkay yihiin 20 raxfaan le oo hore ay maxkamadda gobolka maroodijeex u xukuntay racfaan ay ka soo qaateen 20-ka xukun sane maxkamadda racfaanku markii ay dhageysatay xukunkii markii ay dhageysatay racfaankii racfaanlayaasha ay maxkamaddu doodii labada dhinac ay dhageysatay iyagoo oo qareenna lahaa racfaanlayaashu u doodaya iyo xafiiska xeeraalinta oo isaguna maxaan ku dhahday racfaan sane ah markii ay maxkamaddu dhageysatay waxay ku dhawaaqday xukun siideyn ah xurriyadoodiina way u celisay maxkamadda racfaanku 20-ka racfaanle iyadoo maxkamaddu u cuskatay xukunkeeda xeer lambar 36/2007 xeerka nidaamka garsoorka caruurta qodobadiisa 774 iyo qodobka 10-aad iyo qodobka 74-aad maxkamaddu waxay u celisay xurriyadooda qodobada lagu eedeynayana waxay ahaayeen qodobada 276 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 3-aad baragraafkii 3-aad ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka oo marka horeba qodobka 276 ay maxkamaddu gobolku kaga cadaan waayey waxay kaloo maxkamaddu u tixgelisay xaaladaha gaarka ah iyo duruufaha ay ku sugan yihiin maadaama ay yihiin darbijiif una baahan yihiin dhaqan celin waa ibraahim cabdiraxmaan ibraahim ibraahim joker telefishinka badcas hargeysa